dagaalo culus ayaa ka socda waqooyiga dalka Ethiopia kuwaas oo u dhaxaya ciidamada dawladda iyo kuwa Tigrayga labadii maalmood ee u dambeeyay aaga ama goobta gasheena waxaa dib uga bilowday dagaalo culus oo u dhaxaya TPLF iyo ciidamada militaryga Ethiopia dawladda Ethiopia ayaa waxa ay sheegtay in aagan ay ka dagaalamayaan ciidamada TPLF oo go'doon soo galay kuwaas oo meel ay u baxaan waayay TPLF oo dagaalka aaga gasheena war ka soo saaray waxa ay sheegeen in ay guulo waaweyn gaareen oo ay jabiyeen ciidan 80,000 gaaraya waxa ayna tilmaameen in guushan ay keentay qorshahoodii aag bedelashada waa siday hadalka u dhigeen dagaal Abiy Ahmed oo hoggaaminaya ayuu horey ugu qabsaday aagan muhiimka ah ee gasheena dhinaca kale ciidamada dawladda ee shaqay qabsaday Zobel ayaa sheegay in duulimaadkoodii horey ay u sii wadaan iyaga oo ku dhow in ay qabsadaan magaalada Waja dagaalada ayaa ah kuwa sii socda labada dhinac ayaana waxa ay kala sheeganayaan guulo balse ma jiraan ila madax banaan oo xaqiijin kara guulaha ay dhinacyadu kala sheeganayaan ciidamada dawladda ayaa sheegay in ay dagaal qaraar oo ay TPLF la galeen ay ku qabsadeen wadada halbowlaha oo ah ee isku xirta Waldiya iyo Maqale warkan oo aan ka soo xiganay telefishinka dawladda ee EBC ayaa sheegaya in ciidamadu ay dagaal maalmihii u dambeeyay ay la galeen TPLF oo ka socda jiido hore ee bariga dalkaasi ay ku qabsadeen wadadaasi sidoo kale ciidamadu waxa ay sheegeen in ay qabsadeen buuraha silsiladda ee Zoble iyo waliba magaalooyin ku hareeraysan sida Orjo, Fokiso iyo waliba Boran fallaagada TPLF dhankooda waxa ay dagaal qaraar u galeen sidii ay wadada Waldiya iyo Maqale isku xirta ay u difaacan lahaayeen si aan looga qabsan balse ugu dambeyntii dagaalka ayaa looga awood roonaaday wadada ay ciidamada Ethiopia sheegeen inay TPLF ka qabsadeen ayay ku tilmaameen in ay go'doominayso ciidamada fallaagada TPLF ee gudaha deegaanka Axmaarada ka dagaalamaya sanadii ciidan iyo maleeshiyaadkii dhanka Maqale uga imaan jirayna ay waayaan wada ama meel ay u soo maraan ciidamadu waxay intaas ku dareen jiida hore ee Wajale in ay ku qabsadeen deegaanada Robid, Golbo, Warababo iyo waliba Melekotija ciidamada dawladda Ethiopia oo maalmihii u dambeeyay guulo badan dagaal ka soo hoyay waxa ay tilmaameen in ay hadda ku sii jeedaan deegaanka Marsa oo wali gacanta ugu jira fallaagada TPLF afayeenka TPLF Gadaajo Reda ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray in ciidamadooda ay u ruqansadeen dhanka magaalada Gasheena isagoo intaas ku daray in ay u eegtahay in ciidamadooda ay meel istaajin kartaa jirin ilaa ay cadawga ku dhawaaqaan in dagaalka ay joojiyeen isagoo fariintiisa ku soo afmeeray su'aalaha isku day inaad ogaato halka xiga ee ay ciidamadooda ku istaagi doonaan ciidamada dawladda Ethiopia oo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed 27 ee ugu dambeeyay dagaalkii ay TPLF la galeen waxa ay ka soo hoyeen guulo la taaban karo iyaga oo magaalooyin badan oo ay TPLF haysatay ka qabsaday dagaalka waqooyiga dalka Ethiopia ka bilowday 4-tii bisha November ee sanadkii 2020 ayaa qarxay kadib markii ay dawladda Ethiopia sheegtay in saldhigga ugu weyn ciidamada Ethiopia oo ay ku lahaayeen magaalada Maqale ay weerar ku qabsadeen ciidamada cadwaha kooxda TPLF dagaalka xilligaasi soo bilowday ayaa haatan 13 bilood jirsaday iyadoo weli aysan muuqan wax halaha oo laga gaaray colaadda dalkaasi ka aloosan midowga Afrikana wuxuu isku dayay in uu dhinacyada dalkaasi ku dagaalamaya uu u kala dabqaado balse weli dadaaladooda ma aysan mina dhalin maalma kadib ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxa uu ku laabtay furinta dagaalka xaalka ayaa adag dagaalo culus oo dhinacyadu aysan kala food qaadaynin ayaa ka socda waqooyiga dalkaasi sida ay baahisay warbaahinta caalamiga ee Al Jazeera ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa dib ugu noqday furinta dagaalka kadib maalmo kooban oo uu ka maqnaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha uu qayb ka ahaa howlgalkii lagu qabsaday wadada weyn ee istaraatiijiga ah ee isku xirta Waldiya iyo Maqale ciidamada isku dhafka ah ee Ethiopia oo uu hoggaaminayo taliyaha guud ee ciidamada ahna ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Ahmed ayaa la wareegay jidka istaraatiijiga ah ee Waldiya iyo Maqale isku xira
waxayna qabsadeen ciidamada dhowr magaalo oo kale ayaa lagu yiri war ka soo baxay dawladda oo lagu daabacay warbaahinta Fana. Fana ayaa intaas ku dartay qaar badan oo ka mid ah maleeshiyaadka argagixisada ee TPLF ayaa dhowr jiho lagu jabiyay. Qaar kale oo ka badbaaday weerarka culus ayaa si fulaynimo ah uga gurtay meelo badan. Waxaa sidoo kale lagu dhaawacay askar badan oo ka tirsan kooxda fallaagada ee TPLF sida lagu qoray ama lagu daabacay warbaahinta Fana. Kulaabashada ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ee furinta dagaalka ayaa ka dambeysay kadib markii kooxda TPLF ay isku dayday in mar kale ay dib gacanta ugu dhigto buuraha Gasheena oo muhiim u ahaa labada dhinacba. Taasi oo toddobaad ka hor ay ciidamada dawladda oo ra'iisul wasaaruhu hoggaaminayo ay ka qabsadeen kooxda TPLF. Toddobaadyadii la soo dhaafay dawladda ciidamadeeda waxa ay sheegeen in ay guulo ka gaareen dagaalka isla markaana magaalooyin fara badan ay ka qabsadeen kana xoreeyeen kooxda TPLF. TPLF ayaa guuldarrooyin waaweyn dhabarka loo saariyey intii uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed dagaalka hoggaaminayay. Maalmo kadibna ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu mar kale dib ugu laabtay furinta dagaalka kadib markii uu maalin dhaweyd sheegay in uu dagaalku sii soconayo isaguna uu xafiiska dib ugu laabtay. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku soo laabashadiisa furinta ama aagga dagaalka iyo jiidda hore ee ay colaaddu ka socoto waxa ay ka dhigan tahay in ciidamada dawladda ay sii wadayaan dagaalka iyo weliba ka qabsashada magaalooyinka ay kooxda TPLF gacanta ku hayso. Weli waxaa jira magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan deegaanka Axmarada oo gacanta ugu jira kooxda fallaagadaha ee TPLF. Dawladduna waxa ay u xusul duubaysaa in ay dib u qabsato magaalooyinkaasi isla markaana ay ka saarto kooxda TPLF. Labada dhinac ee ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa xalka kama dambaysta u arka in dagaal lagu kala food qaado isla markaana dhinacii guuleysta uu noqonayo mid ka majaraha u qaban doono hoggaanka dalka Itoobiya. Waxaa jiray tan iyo markii dagaalka uu bilowday cadaadis, waanwaan iyo baaqyo kala duwan oo loo jeedinayay dhinacyada isku haya waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo ku aadan in dagaalka la joojiyo isla markaana wadahadal lagu xaliyo, balse dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya waa TPLF iyo weliba dawladda uu hoggaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa midba midka kale waxa uu doonayaa in uu ka takhluuso isla markaana meesha uu ka saaro.